بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى أغهرين إلهي تبارك وتعالى يا مهدي أمان ودن إسكاله إنو سورتقليي إنا إنو كوكولانو قري قريه سكمد innakoo iswaaninayna oo ilaahay is xasuusinayna allah taa inagu toosiyay ina waafajiyay rabbigaas amahad iska leh waana noo mahadnaqayna sheekheena sheekh abdalla albarbaraawi kalmada kooban ee hadana kaafiga ah ee uu noo soo jeediyay fajazahu allahu khayran wa ahsana ilay walaalayaal waxa mawduuca uu ahaa كيف نهيئ أنفسنا لشهر رمضان سيدين النفه نوغو ديار غرينا بشهر رمضان خير كبدن فودي نغو سو هيسا مانتا مالمها كوبني اي كارسن يهين ايها الاخوان في الله اوغو هورين الهي تبارك وتعالى ادومدي ساو ابوري اينو كميد كنهي waxa uu ku abuuray dacfi iyo taagdaro dacfigaas waa mid xagga qaab dhismeedkeena iyo biniyada ama dhismaha ah iyo mid xagga iraadada iyo go'aan qaadashada labadaba oo insaanku xagga abuurka iyo jir ahaan waa uu daciif oo makhluuqaadka ilaahay uu abuuray kuwa ugu daciifsana ugu taagta daran baynu ku jiraa haddana ugu dambiga badan sidoo kale xagga doonista iyo go'aan qaadashadana daciif baynu ku nahay oo ruuxu imika waxa uu niyoodo ama caziimo iyo go'aan uu ku qaato waxaa laga yaabaa haddana berri inuu dib uga laabto waa dacfi xagga caziimada iyo iraadada ilaahayna tabaaraka wa tacaala taacaam ahaan buu u tilmaamo alla waxa uu yidhi wakhuliqa alinsaanu daciifa insaanka waxaa la abuuray isagoo daciif oo taag daran oo abuur ahaan iyo jidh ahaan iyo iraada ahaan intaba waxaynu nahay ducafaa laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala biraxmatihi bicibaadih naxariista ilaahay addoommadiisa u naxariisanayo ee allah uu inala doonayo inala jecel yahay raxmaddiisa iyo jannadiisa raxmadda ilaahay inoo naxariisanaya darteed baa ilaahay wuxuu inoo jideeyey dacfigaas iyo dembiga waxaynu isaga dawayn lahayn waa mawaasimta khayriga ah ee ruuxii muuminka ahaa ee daayica ahaa uu ka sahay qaadanaya daacaadkii cibaadaadka kii caasiga ahaa ee muqasirka ahaana uu ku toobad keenayo khayrkiiyo wanaaggana uu ku samaynayo walaalayaal waa shaki la'aan inaynu dhammaanteen nahay dad gafaya oo macaasida iyo dunuubta ku dhacaya nebiyuna muxamed baa taa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo rasuulku waxa uu yidhi kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun bani aadamka dhammaantii waa gaf badaneh laakiin kuwa gafka gala waxa ugu khayr badan kuwa gafka ay galaan garta ee ka soo noqda ee aan sii daa'imin laakiin ka soo noqda ee ka toobad keena walaalayaal ilaahay markaa subxaanahu wa tacaalaa munaasabadahan khayriga ah ee iimaaniga ah ee uu noo jideeyey waxa faa'iidada ugu weyn ee ku jirta ay tahay in ruuxii wanaagga iyo khayrka horeba u samaynayeena uu sii ziyaadsado kii muqasirka ahaa ee gaboodfalay ee xuquuqda alle ka gaabiyeyna intuu naftiisa tadaarugo uu ka daba tago inuu toobad keeno oo wixii hore u seegay uu ka daba tago inta uu fursadda iyo jaaniska haysto walaalayaal fursadda markaa inagu soo fool leh waa tii ugu fiicnayd ee ugu muhiimsanayd ee ruux toobad keenaya uu toobad keeni lahaa ruux sahay qaadanayaana zaadkiisa uu ka kororsan lahaa ayuhal ikhwaanu fillaah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu nafaheenna ugu diyaar garaynayno munaasabadda inagu soo fool kale waxaa ka mid ah tanqiyatu lquluub quluubteenna inaynu saafeeyno quluubta in la daahiriyo oo loo diyaar gareeyo daacaadka iyo khayrka inagu soo socda qalbigu
waa xubinta ugu muhiimsan ee ruuxa xubnihiisa ka mid ah. Waa halka ruuxa hoggaaminaysa, ee haddii ay hagaagtana uu hagaagayo, haddii ay xumaatana jirka intiisa kale uu xumaanayo. Nabiyuna Muxammed sallallahu calayhi wasallam ayaa taa inoo tilmaamay oo xadiidkii saxiix ah, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, rasuulku waxa uu calayhi afdalu salaati wasalaam, alaa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kullu wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Nabiyuna Muxammed calayhi afdalu salaati wasalaam waxa uu yidhi, war hooyaay baraaruga, yacnii waa adawaadka qofka lagu soo jeedinayo dareenkiisa ee lagu baraarujinayo si uu u weeleeyo waxa lagu waaninaya ka dambeeya. Rasuulku waxa uu yidhi, jidhka waxaa ku jira xubin yar oo hiliba waslad yar, xubintaa yar oo haddii ay hagaagto jidhka intiisii kaloo dhammi uu hagaagayo, haddii ay xumaatana jidhka intiisii kale uu xumaanayo. Xubintaasi waa qalbiga ee ogaada oo ku baraarugsanaada. Qalbiga muhiimadda leh ee halka ay nagaga jira waxa uu mudan yahay inaynaan mooganaan, ee aynu ku dadaalo daryeelkiisa iyo taahirintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu qalbigaa u sifayno, inu u taahirino, waayo waa maxallu nadari alkhaaliq, waa halka ilaahay uu taalacanayo ee uu eegayo. Waxaa macruuf ah wejigu inuu yahay maxallu nadari alkhalq, halka dadku ay eegayaan, halka aad ku qaabilayso wejiga aad dadka ku qaabilayso, bannaanka u bixi maysid, cidna qaabili maysid ilaa muraayadda afarta koone aad kaga wareegto si aad wejigaaga uga zuuliso wixii ku sugan ee xumaan ah. Maxaad ka taxadiraysaa? Maxaad ka digtoonaanaysaa? Wejiga aad khalqiga kala hortegayso yaan xumaan iyo wasakh lagu arkin. Haddaba haddii maxallu nadari alkhalq, halka ay dadku eegayaan aad ku qaabilayso, haddaad u nadiifinayso, haddaad u hagaajinayso, sawtaa kama mudna oo kama muhiimsana inaad hagaajisood nadiifiso maxallu nadari alkhaaliq, halka ilaahay taalacanayo. Si aan ilaahay halkaa ugu arag waxaanu raalli ka ahayn oo aanu kuugu cadhoon, si halkaa ilaahay ugu arko wuxuu raalli ka yahay oo uu raalli kaaga noqdo. Ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo qaabkiinna iyo suwarkiinna iyo quruxdiinna iyo sidaad u eegtihiin, xoolihiinna iyo hantidiinnana eegi maayo. Oo waxaasi waxa wax lagu mutaysto ee darajo iyo waxa weeyaan maqaam sare lagu gaadho ma aha quruxda iyo hanti waxaad haysato, laakiin ilaahay waxa uu eegayaa quluubtiinna iyo waxaad samaynaysaan. Qalbiga ayaa maqaam sare lagu gaadhaa hadduu hagaagsan yahay, qalbiga ayaa lagu dulloobaa haddaanu daahir ahayn. Halka ilaahay eegayaa waa halkaa, iyo waxaad qabanayso ma camal saalixa oo saxiixa mise waa camal faasida, halka ay acmaashu ka soo fulaysaana waa min alqalb. Oo qalbigu hadduu hagaago xubnaha waxa ka soo fulayaana way hagaagayaan, qalbigu hadduu xumaadana xubnaha waxa ka soo fulayaana waa xumaanayaan, waayo qalbigu isagaa hoggaankii laga hagayo ruuxa ah. Walaalayaal, haddaba qalbiga qiimaha leh inaynu taahirino oo amraad oo dhan, shaki iyo shubahaad iyo shahawaad laga sifeeyo, qalbi nool oo nadiif oo taahir ah lagu qaabilo, ilaahay lagu baryo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa xaqiiqatan nolosha runta ah ee xaqiiqada ah iyo geerida ama dhimashada dhabti ihi halka ay ku dhacdaa waa qalbiga. Oo ruuxu waxaa laga yaabaa isagoo dadka dhex socda inuu yahay min jumlatil amwaat, meytida inuu ku xisaabsan yahay oo aanu waxba dhaamin, waa hadduu qalbiga ka dhintay, jidhka haba ka noolaado. Laakiin ruuxu waxa weeye haddii uu qalbiga ka nool yahay, jidhka daciifa ka noqdo, jidh ahaan ha u buko, waa nool yahow, waa xayun haddii qalbigiisu nool yahay.
taana ilaahay waa tilmaamay oo gaalada xaaladii gaalnimadooda meyti baa lagu tilmaamay nuurka islaamku markuu galayna axyaa markaa dhimashada iyo noloshaasi dee waa bayna alkufri waliimaan awa man kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun ilaahay waxa uu ihi subxaana ma mid ahaaday markii hore mid meyd oo dhintay waa xaaladii uu gaalka ahaa oo dabeed aanu noolaynay oo nuurka iimaanka iyo towxiidka aanu ku noolaynay kaasi miyaa uu la mid yahay sidii mid mathalkiisa iyo tilmaantiisu ay tahay mid mugdiyaal iyo dulumaad ku dhex jira oon dhinacna uga dhaqaaqin meelna aan uga baxayn laa yastawiyaani masala labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihiin marka waxaa kaafirka lagu tilmaamay xaalata kufrihi inuu ahaa meyd laakiin bacda alislaam inuu yahay qof nool waa kau rasuul ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa min xadiidi abi muusa alashcari mathalu aladii yadkuru rabbah wayadkuruh kamathali alxayi waalmayit ruuxa ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya ee dikriga iyo taacada alla daa'imaya kaa tusaalihiisu waxa uu yahay iyo ka aan ilaahay xusayn een xasuusnaynba labadaa mathalkoodu marka tusaale laysugu soo qaato waxay isku yihiin sidii nin nool iyo nin dhintay waa kaafiyo kala dheeri maxaa nolosha iyo geeridaasi ay kala tahay waa nolosha cibaadada iyo cibaado la'aanta geerideeda oo ruuxii caabidka ahaa ee daakirka ahaa ee muuminka ahaa waa min jumlati alaxyaa kii laakiin intaa waayey waa min jumlati alamwaad wa in kaana yamshii bayna alwaraa dadka dhexdooda ha dhex socdo oo ha dhex tallaabsado laakiin meyti buu ku xisaaban yahay waayo dee noloshiisu qiimo ma leh qalbigiisu hadduu ka qaawan yahay ilaahay dikrigiisa subxaana walaalayaal haddaba taa waa inaynu ku dadaallo laysa man maata fastaraaxa bimayitin innama almaytu mayitu alaxyaai waa kii uu shaacirkuna halkaa ku sheegay walaalayaal laa budda min tanqiyati alquluub haddii aynu doonayno inaynu ramadaan faa'iidadeed iyo fadligeeda ka faraqabsanno qalbiga aynu sifayno oo wax alla waxaanu ilaahay raalli ka ahayn waa inaynu ka sifaynaa wax alla wuxuu ilaahay raalli ka yahay waa inaynu ku camiraa oo ku qurxinaa walaalayaal waxa kale oo muhiim ah oo aad iyo aad munaasab u ah inaynu ramadaan ugu diyaar garowno bitawbati nasuux waa shaki la'aan in waxa weeyaan kulligeen aynu gafayno oo gafka aynu galayno in nin walba in ku filan oo macaasi ay dhabarkiisa cuslaysay haddaba qabla dukhuuli ramadaan waa inaynu culayska iska fudaydinno rarka dunuubtana aynu iska dejinno waa inaynu ku dadaallo innakoo khafiiful maxmal yacnii waxa weeyaan fudud oon macaasi iyo dunuub dhabarkeennu aanu ku cuslayn inaynu ramadaan gallo waayo macaasidu waa waxyaabaha kugu cuslaynaya daacaadka kaa joojinaya wanaagga yacnii waxa weeyaan wanaag badan kaa xakamaynaya waa macaasida idan waa inaynu ku diyaargarownaa nafteennana ku diyaargaraynaa bitawbati nasuux tawbad saafi ah oo run ah ilaahayna taa tabaaraka wa tacaala waa ina amray oo allah waxa uu ku yidhi fii kitaabih يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار الله وحوله سبحانه إسوغو إنوغو ييريا مقع لإنوغو ييروكي أغو قيمة بدنا أو تلمان تأي وصفك إيمانك إيادو لإن درنسين أيو أو لإن تسيو inaynu la nimaadno waxa iimaankeennu uu keensanayo oo muqtadayaadka iyo waxyaabaha iimaanka ka dhalanaya ayay tahay dee had iyo jeer inaynu noqono taa'ibiin si ilaahay noo jeclaado alla waxa uu yidhi markaa muuminiintii ay tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuxa ilaahay xaggiisa u noqda oo toobad keena tawbad saafi ah oo run ah oo barax tiran tawbatu nasuux waa tawbada shuruuddeeda dhammaystiratay sida aynu dib ka tilmaami doonno taasaa ah tawbad run ah
oo saafi ah, waayo tawbad waliba tawbad ma aha, laakiin tawbada shuruudeedii dhammaystiratay ayaa tawbad ah. Nin waliba taa'ib ma aha, laakiin ninka ku toosnaaday shuruudda tawbada ayaa taa'ib ah. Ilaahay markuu ina amray inaynu tawbad keenno, oo waajibku uu yahay ruux kasta oo iimaanlihi wuxuu dembi galay inuu ka toobad keeno oo uu ka damqado, waayo nin walba isagaa garanaya halka uu ugu liito, nin walba isagaa garanaya halka shubuhaadkii iyo shahawaadku ay ka soo galeen. Dadku isku mid ma aha, ruuxba waxbaa lagu ibtileeyaa oo uu ku ibtilaysan yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ruux walbana isagaa naftiisa xogogaal u ah oo xujada ku ogaya oo garanaya. Marka Ilaahay markuu tawbadaas amar inagu siiyey, Ilaahay waxa uu raaciyey midhaha aynu ka goosanayno haddaynu tawbad keenno, iyo waxa aynu ka dheefanay ayna dhaxalsiinayso. Waayo ruuxa waxyaabaha ku kicinaya ee ku xambaaraya camalka waxaa ka mid ah inuu garanayo midhaha uu ka goosanayo. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana, haddaad sidaa yeeshaan, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alannaar, waxaa rabbigiin markaa xaqiiqo ku yahoo dhab ah oo hubaal ah oon dhalanteed ahayn in Ilaahay idinka tirtirayo xumaanihiinna. Waa kow, waa idin dembi dhaafaya. Waxaanu Ilaahay idin gelinayaa jannooyin iyo basaatiin webiyaal hoostooda ay qulqulayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay midhaha ugu horreysa ee tawba laga goosanayaa inay tahay takfiiru sayi'aad. Maxay nooga baahi badan macaasida aynu xambaarsannahay iyo dunuubta aynu cuslaysay in laynaga tirtiro oo laynaga daadiyo? Aad baynu ugu baahannahay. Waxa ugu horreeya lagu helayaa waa atawbatu ilallah, waxaa lagu xijisiyaa dukhuululjinaan, jannooyinkii in la galo. Halkaa waxaa ku jirta liibaantii dhabta ahayd ee ahayd aldhafaru bilmatluub waannajaatu min almarhuub. Waa liibaanta dhabta ah, wixii aad doonaysa inaad hesho, wixii aad ka cabsanaysa inaa aad ka badbaado. Maxaad ka cabsanaysay? Dee cadaabka iyo naarta. Haddii dembigii lagaa daadiyo, macaasidii lagaa maydho, waxay sababaysayna waad ka nabad gashoo naar ah. Wixii aad doonaysay muxuu ahaa? Ilaahay raalli inuu kaa noqdo jannaadkiisa aad gasho, iyadiina Ilaahay waa kuu ballanqaado wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alannaar. Walaalayaal, waxaa takfiiru sayi'aad loo hormariyey, dee weelku isagoo wasakhaysan waxba laguma shubto ilaa lasoo xalo, lasoo maydho. Markaa ruuxii muuminka ahaa ee jannada Alla uu gelinayey, inta aanu jannada gelin ilain waa daaru tayibiine, waa in lasoo maydho isagoo daahir ah oo la maydhay oo macaasi aanu xambaarsanayn, isagoo nadiiftaasaa jannada Alla uu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa attakhliyatu thumma taxliya, marka lasoo sifeeyo ayaa Ilaahay karaamadiisa lagu qurxinayaa iyo waxa weeyaan barwaaqada iyo jannooyinka. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaana, watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allaahu toobad keena oo rabbi xaggiisa u noqda oo macaasidii dunuubta oo dhan ka toobad keena. Muuminiintiiyay si aa u liibaantaan oo falaaxa iyo guusha u gaadhaan. Imaamu Shinqiti calayhi raxmatullah waxa uu yidhi labada aayadood waa laba iswaafaqsan oo issharxaya, waayo qur'aanku barhkiiba barhka kale ayuu fasiraa. Waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi, suuratu taxriim waxay u dhigantaa nidaaga iimaanku, ayuha almu'minuun. Lacallakum tuflixuunta suuratu nuurna waxay u dhigantaa waxa weeyaan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, waxay ugu dhigantaa falaaxa waa la ijmaaliyo, waa la duuduubay suuratu nuur, oo waxaa la yidhi un toobad keena si aa u liibaantaan. Liibaanta halkaa lagu ijmaaliyey waa ta lagu tafsiiliyo taxriim, oo maxay liibaantii tahay? Dee in dembiga lagaa dhaafo, naar aad ka badbaado, jannana aad gasho, dee waad liibaantay. Dariiqu lfalaax, dariiqa liibaantu waa kaa tawbada inaad ku toosnaato. Walaalayaal, nabiyuna muxammedna sala allahu calayhi wasalam isagoo ah khayru khalqillaah, makhluuqaadka kii ugu mudnaa, hormoodkii ambiyada iyo rususha, imaamka u ahaa, ayaa haddana waxa uu yidhi kamaa fii muslimin min xadiidi alaqari ibni yasaar almuzani yaa ayuha annaas
توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رسولك وحول ذاتك يوم وارتوبتك أنا وإلهي حقيسة والنقضة دم بدافنا ويديستا وآي أنيقو مالنتي بقل شيربان توبتك أنا. الله أكبر. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر خير خلق الله كي ذنبي سيوري كي سي ذنب بلا دافي ايا waxa uu leeyahay maalintii 100 jeer baan toobad keenaa. Imi saad adigu toobad keenta adoo laga yaabo in aad dambiga ku waabariisato kuna gabal dhacsato hadana intee toobad keenta? Walaalayaal, la budda min at-tawbati ila Allah, wa laga marmaan inaynu toobad keenno qabla fawati al-awan oo ramadaan inoo soo gasho inako fudud oo rarkii iyo culayskii macaasida meel iska dhignay. إلهينا تبارك وتعالى والرحيم وحاونا وغيره يا بدبادده يا جنده يا وناغه تاسارو ان لا جعل يحي روحا نصيبك يا ايانك بدنا واك باق الهي قاطا باق شيطانك اسغا بيدا ان رميسن. ولا ليال هدبا حتى تكون توبتنا توبه نصوحا سي اي توبدين او نقطه مد رنا ما حينو يلا waa lagama maarmaan shuruudii tawbada inaynu taamiyeelo. Shardiga ugu horeeya waa al-iqlaa'u ani dhanb, macaasida iyo dunuubta aynu faraha la galay inaynu faraha kala baxno oo aynu ka fogaano. Ruuxu dembigii isagoo faraha kula jira inuu yidhaa waan toobad keenayaa, dee waa tawbad been ah oo dheeldheel iyo dhalanteedee dhab aan ka ahayn, waa inuu faraha kala baxo. Waayo ilaahay waxa uu ku ammaanay mu'miniinta walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waa kuwa aan daa'imin dembiga iyagoo og. Mu'miniintu maaha macsuumiin oo la odhan maayo ma dembaabaan, way dembaabaan, laakiin dadka kale waxay kaga duwan yihiin. Dembigooda markay dareemaan way damqadaan, dib baanay uga laabtaan. Ibnu Cabbaas waakilaa allah sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistigfaar, dembi yari ma jiro iyadoo la daa'imayo, dembi weynna ma jiro marka la toobad keeno la istighfaarsado. Macnaha iyo muraadku waxa uu yahay, dembigu intuu doono ha leekaadee haddii laga toobad keeno ilaahay waa kaa dhaafayaa, dembiguna haba yaraadee haddii la daa'imo dee buur buu noqonayaa. laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa, waxba dembi ha yaraysan oo ha odhan waa dembi yar, dee buurahaad aragtayba dhagaxaan iyo quruur isu tagay ayaa ay ka kooban yihiin. Marka yacni dembiga waa inaan la daa'imin ee la dareemo lagana damqado lagana noqdo. Shardiga koowaad waa iqlaacaas. Shardiga labaad waa annadamu calaa ficli lmacsiya, inaad ka qoomamooto oo aad ka murugooto macsiyada aad samaysay. Nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kamaa fi saxiix aljaamic min xadiidi abi saciidin alansaari, annadamu tawba wataa'ibu min adambi kama laa damba lah. Qoomamada waxaa la yidhaahday iyo murugadu iyadaa tawbad ah, oo ruuxa dee qoomamoonaya murugoonaya waxa murugada iyo qoomamada ku xambaaray waa tawbad. Ruux taa'iba ayuunbaa damqada oo murugooda, markaa in la murugooda waa tawbad iyo noqosho ayay ka turjumaysaa. Ruuxa dembiga ka toobad keenayna waa sidii inaan dembi lahayn, oo tawbadu dee macaasida iyo wixii ka horreeyey way baabi'isaa oo way masaxdaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kamaa fi saxiix aljaamic min xadiidi abi muusa, man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min, ninka wanaagiisu faraxti geliyo xumaantiisuna ay murugo gelisaa isagaa mu'min ah. Macnaha tilmaamaha iyo muwaasafaadka mu'minka lagu yaqaan waxaa ka mid ah wanaaggiisana inuu ku farxo, xumaantiisana uu ka naxuu ka murugoodo. Haddii wanaag iyo xumaani ay suukaami tahay oo dareenkaaga ani waxba iska bedelayn, haddaad macaasi ku dhex dabaalanayso iyo haddaad wanaag samaynayso, dee iimaankaagu sax maahay, waxbaa ka khaldan, dib ugu noqo. Walaalayaal, waxaa shuruuda tawbada ka mid ah si ay inooga ansaxdo oo ay run u noqoto, an takuuna fii waqtiha, xilligeedii inay tahay, waqtigii tawbada la aqbalayay inaad toobad keento. Oo hadday cadeedu ka soo baxdo halkay ka dhacdo ama naftu halkan guriga isugu timaado, dee waxa weeyaan waqtigaa tawbad laga aqbali maayo.
نبيه صلى الله عليه وسلم وعودي إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر إلهي أدونك توبتي سواء أقبلا أنت عني نفط هل كان غرغي سوى إيمان وحقل رسولك صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه روح توبتك أنا أنت عني عدد كسو بحنالك يكرد عضو إلهي واك توبت أقبليا وحقل الله جل جلاله فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عبادي وخسر هنالك الكافرون إلهي وعه تلمامي تبارك وتعالى كواس إنان إيمان كودو وحبو ترين مركي عذاب كيغا أركين مرها داد إلهي قعنتي سقشو الله قبطو أود يقين ستو ما أنت إنان بحسنين توبضادو وحك سوقات ملي وتوبضو فرعون لي مضوك لي حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين مركي غرق يا غرقون كوسو غاري بيه وكهفتو أركين وكهلاك سميو أيو يدي الله إليه وحن رميي إلى حق لغو عاودة إنا نترين الليه ده بنو إسرائيل أي رميين موي متكلا إنا نترين أيان مانت رميي وحنان كم بداي كوهو غان سمي وحلوغو شوابي مهدده ما إمك أياد رميسي أدو هرو عاسيي أو أرلدي أدو مدب وفسادي وبابيه لغا أقبل مايو مركا توبة دا توبة الغرغرة مركا لغو قبطو تي لغا قادي مايو كان سعون ميسو وحشرود توبة كمدا العزم على عدم العودة إلى الذنب إن أدنيي ستود قوان أدكو قادتو دنبي قادد إن أنا تقول لابن وحول بالنية دعيوك حرية إنما الأعمال بالنيات مركان نية الرنعة إلا إلهي واكو أركا يا أم خلد كرتيد وإن أدقواني يا عزيمة ربكو قادة الدم بقاعد كتوبت كي ريسو إنا ندي بقول الله بان إلهي الرحمة دي سوحة كمدة يعني وحوي يانو ينون حريستي شروط اللغة مردقين يعني شروط التوبة كمد معها عدم العودة إلى الدم إنا اللغو بنقن oo macnaha la oran maayo dambiga marba haduu qofku ku laabto dib looga aqbali maayo tii horena way burtay tu kalena ka socon mayso laakiin waxa shardigu yahay al azmu wa inaad goosato farqi baan u dhaxeeya yaani inaad ku noqoto waad ku noqon kartaa oo naftu iyo shaydaanku way ka qaalib noqon karaan laakiin waa azimo inaad ku gaadho inaana dambiga dib ugu noqon hadii azimadaasi run aad u qaadato day ilaahay waa ka aqbalaya waqti kale haday dhacdo in nafiy shaydaan intii ka xukroonaadaan dambiga aad dib ugu laabato hadana shuruud cusub oo yaani toobad cusub oo shuruudeedii dhameystiratay ayuun ba laga dalbaya tii horena waa ansaxday shuruudeedu taamahayd tan dambana hadaad shuruuda la timaado ilaahay waa ka aqbalaya waa raxiim laakiin waxa azimada ka soo horjeeda diyaado toobad keenaya hadaa tiraado bariba waan ku noqone waan toobad keenaya haddii niyadina waxad leedahay bariba waan ku noqon taasi toobad ma aha yaani waa inaad azimo iyo go'aan adag ku qaadato inaana dib ugu laaban taasi haday ka run tahay de dacfi dambe haduu kugu dhaco hadana toobadii halkii bay ku taagantay waxa shuruuda toobada kamid ah hadii madalim iyo waxyaabo aad bani aadam ka gashay aad waxa weeyaan xambaarsanayd inaad xuquuqdi lagu gulaha iska celiiso ama aad ka xalaashato waa istihlaal yaani madalimti adoomada aad ka gashay inaad ka xalaashato qabla fawaati alawan waya waxa iman doonta maalin waxa lagu kala qaan baxayo ee lagu kala deyn baxaya ay tahay alhasanatu wasayiat oo hadii aanad waxa weeyaan aad madalim badan la timaado wanaagaad ku tacabtay eed ku daashay ayaa maalintaad ugu baahi badnayd inaad ku badbaado hortaada lagu qaybsanaya hadii waliba intaas ay qaanta ka gudi waydo macaasi aad waanad sameyn ayaa kuwa dulmiday xuquuqda kugu lahaa macaasidoodii inta laga soo qaado lagu xambaariyo ayaa adiga lagu xambaarinayaa dabeed aad ku naargalays walciyaadu billaah marka yacni maalinta intaan la gaarin maanta waa inaad ka xalaashato la tuaddanna alxuquuqu ilaa ahliha حتى يقاد للشاة الجلحاء من شاة القرناء يعني غاية هلك لغا غاري بهايمتي ما ييران كي ان خلب سارين ايا لبدين نفا ادغالا ريدي سينيدا هيدان گيسا لاين يتي گيسا لاهيد اي سرديي
ayaa loo kala qisaas qaadaya oo ridii seenyada ahayd ee bilaa geesaha ahayd waxaa looga qisaasayaa tii geesaha lahayd ee hirdiday. Maxaad u malaynaysaa bani aadamkii mukallafka ahaa ee xilku saaraana? Shardiga u dambeeya waxa weeye al-ikhlaas, tawbadu waa camal. Acmaasha saalixa ana dee waxaa lagu aqbalaa ikhlaas haddii cabsi aad dad ka cabsanayso ama muraad iyo dan kale oo aad doonaysa ay tawbadaadu tahay, dee maaha mid nasuuxa. ilaahay dartii adoo ridihiisa iyo raxmadiisa rajaynaya cadaabkiisana ka cabsoonaya alla dartii waa inaad tawbada ugu toosnaato. Walaalayaal, shuruuddaas marka aynu la nimaadno ee dembigii aynu faraha kala baxno ka murugoonno waxaynu samaynay go'aan ku gaadhnay inaynaan ku noqon xilligeedii ay tawbadu dhacdo. ilaahay dartii aanu toobad keenno, xuquuqdii dadka aynu ka xalaashanno, intaa markaynu oofinno ayaa tawbadeennu noqonaysaa waxa weeyaan at-tawbatu an-nasuuh. Waana ta aynu ku badbaadayno ee naftaydii nafiinaba aan ku waaninayo. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, ramadaan way ina haysaa, waxay naga xigaa waa maalmo kooban aynu qalbigana nadiifinno oo u sii diyaar garayno oo weel wanaagsan ilaahay aynu ku barino. Tawbadaana aynu la nimaadna dhammaanteen waa u baahannahay, oo nin walba halkii bugta isagay balbashaaye waa inuu maanta inta goori goor tahay ka sii diyaar garoobo kana digtoonaado. ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare inuu dembiyadeenna oo dhan dhaafo, halkaas siduu inoogu jamciyeyna jannadiisa iyo daaru karaamati alla inuu inoogu jamciyo, ramadaanna ilaahay inuu ina gaadhsiiyo, marka aynu gaadhnana kuwii camal iyo cibaado saalixa ku camira allaha inaga yeelo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awalan waakhiran.